maraakiibta ayaa bilaabay inay kala gooshaan marinka Suez kadib markii uu dhawaan xirmay markab weyn oo ay saameyn ku yeesheen dhaqdhaqaaqa maraakiibta ee agagaarkaasi. Maraakiib gaadhaysa 70 oo ku xayirnaa marinka ayaa ka gudbay halkaasi, halka 70 kalena la filayo inay maraan Suez. Mas-uuliyiinta Suez ayaa dadaal ugu jira sidii ciriiriga looga yareyn lahaa marinka, isla markaana waxa ay sugayaan inay ka gudbaan halkaasi ilaa 400 oo maraakiib ah oo xirmay. Arrintan ayaa imanaysa xilli shalay markabkii weynaa ee ku dhawaad 7 ku xidhmay marinka Suez oo dalka Masar lagu guuleystay in goobtii uu ku cadilmay laga jiido. Markabka Ever Given oo dhererkiisu yahay 400 oo mitir ayaa marinka Suez isku gooyay xilli uu siday shaxanno dhan 242,000 oo tan. Markabkan oo lagu magacaabo Ever Given oo ka soo shiraacday deked ku taalla Shiinaha kuna sii jeeday Rotterdam ee Netherlands ayaa fadhiistay kanaalka Suez, halkaasoo muddo 7 ku xayirnaa. وردي حسن ظهير بلشة تيفي هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي اوردن تدبا دولار او كليا هذبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا تايو تايو واتيلسوم